كسودة وادا وركة دهر نيمو دونك قلها الشعب لايف هو مدحوين فرماجو او امين كاسي توسو واحد ليا حرون تبار لبانك فدرال كسوماليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرماجو حناق سمو جيجي ساحناق لقد ديحان كرو او حالك المانت اسوكا يكيني ايو فرصدان قايلقا وان حيسنو اهان روينا واربحين كوبان انسيو حالدا دورشوين حالدا دولدا وحنو دينا يا ريزوزارها ومعلمة حصوص عديدين مان دونا لكن حالدا تاقن دورشوينكا يعني ربا انا واربحين اني كرسينو وفرماجة او صوف فشلمي الهي باب ما حدس كاله الشركي كسوك الله تاقي مانتا عن حرف ديو هيا اللي بانا دا شرفت له ومدحوين باربانك هاد ليا قودي ولما عدي ونووكا ديسمبر لبعطين تضوى دي واصح كدبنا عاد انسي حسين محانك وراح دا شروع وكمي داها ميزانية دا تلفشينة دا يوصل لايف وواحد ليا قودي لدقالك مسماسوقة ايه شروع اللحي ريفته لدقالك مسماسوقة ولينا عدودين يسان واجبات كينا دستوري قاعة وانا الدار يسان قوانو قوان اما قوانو مسيري اه وحان قادي ادو فرحسنة وحان قادي ادو فرحسنة يعني بلانتي ديان فلوية حدا كور انا اري مدعي دونتو بارلمان اوودي سلقاتو وي مدل قادتو مدعي دونتو بارلمان اندا بدل سوود افتو مركي حلي وودو كهرسيني هاي مدو حال صناعة الحمد لله دو حوير تهي إن عن قادرني سيدا دستورك وقرأيو وحا إذن بدلايا حل بانا لدورتي وكلي تاسنا معها عيد أنا سحانو وصمين إنو وحوي وواجب نسارا ضلك إنو سن إسا قدعين فراغ دستوري وصيصة لحنا يا مدحوينها وانا وحا نعم سنة وإن وحا حقيقة أنو نعم دل حرة دد حرة دول الله شروع له يا دستور مرنا با اينا نغيسن شيشيه يا وخا اينو شيغان وانا هيدا البوحه بين با شيغيسا امرك بيش عالم كايا كنت تدو سمري ملح ويني دل بوحه دل بوحه او قوان له منس فريم بيديا يا بلاضي وعودك اي جرن تلفزيون كخرنكا والله امري اني سو غدبيان فرين بيجي مركب باللوضع يا عد كلا جرد داود يال حساعته وركين حجاج يوم كسر تبين دونا فضلا ما دام ماشي بوق وكل شيء قبي أهم بعد كي أيال الجري أو هيه سو دايا ميسك قراء عيسي وانت صعب نيسا هلا بهي تينا بالجوجيا منحوينا هلا دقيستو هيه قدومي هي قدناء قدومي مرسل وها قدومي هذا كيسا أن خد رايا حالتنا أن كجرنا هذا يا وربحين تعرضين سينا يو وربحين تعرضين سينا يو ما أها ملها محافظ ملها بوخيا بلاضي ملها وحوي وحول نوت الله أو قان كذا نويا له هاي بوخيا يا بلاضي داوديال مركل عطك يا نجار هل كان قداوني سواء على سيد ميري وحان ستوس وسوقت بنينا قد بدأ مدحوينا فرماجو أو إيمي كاكت جيدين أيو قولها بارلبانكا فدرالك سوماليا وسيدات ساعة يلاوي 8 دقيقة أي مريسة ساعة دا ماها قوب معارنا ماها وحنا قوضا دحية ومسيري اه ماها وحا اوليه مدحوينها وصح وحا يدوك اليذين ماها وحا امدو اي نودي تيلو امانة تولي مركا صعبك يا قيلدا دان ماها اناس نقيسنا في عن قوان با نوليا لا مسيري اه ومدان نقيس ويس بين هدا شكت والله قيلنا يا مدحوين رمت شك ارمع دور شوينك هيه ارمع دور شوينك وحا حيرة شرعنا اه افر سنة والبابا انا دعو دورش دورشو حق يا حلاله اني اوك مسؤوليه اللي ديبي ان هي طلق ان ان كغديو دورشوينكي لا يقاني او ددبنا او لا سو مري 2016 وان او غدبنو قف يعد بلاوي 2017 markii lay doortay waxan bilaabay in aan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo si kastaba ha ahaatee Daawud Yal waa uu soo gabagabeeyay kulankiis la markaasina madaxweyne Farmaajo waxa uu ka warbixiyay wixii ay ka wada hadleen ayaga iyo Axmed Madobe Dani iyo raggii ku shirsanaa Duusmareeb isla markaasina waxa uu sheegay gabi ahaanba dalka Soomaaliya faragelin xoogan ayay dal shisheeye ku hayaan
asaate madaxweyne farmaajo imanka waa soo xiray warar kale ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uusan maanta ugu talagalin inuu muddo kororsado isla markaasina waxaa la filayaa baarlamaanka keligood inay fadhiistaan isla markaasina muddo kororsi ay sameeyaan hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa madaxweyne farmaajo halkaasi ayuu kusoo gabagabeeyey khudbaddiisii isla markaasina wararkayna xiga ayaan kusoo gudbin doonaa wixii faahfaahin ahay fadlan nala joog oo daawo calan sida media dhinaca kale barnaambaxyo ka dhan ah axmed madoobe oo ka dhacay gado iyo xiisad halkaasi ka taagan qaar ka mid ah shacabka gobolka gado ayaa maanta dibadbax looga soo horjeedo maamulka jubbaland ka dhigay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi kaas oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada dibadbaxyaasha ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan ah axmed madoobe iyaga oo ku eedeeyey in uusan weligiis waxba u qabanin shacabka ku dhaqan gobolkaasi sidoo kale qaar ka mid ah dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan in gobolka gado iyo doorashadiisa la hoosgeeyo jubbaland axmed madoobe dowladda federaalka ahi ayay sidoo kale ugu baaqeen in axmed madoobe aysan heshiis kala gelin arrinta gobolka gado oo xudun u noqotay muranka doorashooyinka 2020-ka isla markaasina sabab noqotay in kulankii shalay ilaa xali lagu kala tagay ee dhuusamareeb ka socday waxaa sidoo kale dibadbaxyaasha ka qayb galay qaar ka mid ahay mas-uuliyiinta degmooyinka ee taageersan dowladda dhexe oo iyagu soo abaabulay bannaanbaxaasi si kastaba arrinta ayaa imaanaysa iyadoo lagu kala kacay shirkii dhuusamareeb 4 waxaana arrimahaasi la isku qabtay ka mid ahay xiisadda weli ka taagan gobolka gado maadaama madaxweyne farmaajo uu taagan yahay in qabiilkiisa halkaasi oo jagooyinka ugu waaweyn oo ku dhixo islamarkaasina 16 kursi ee garbaharay oo asiga maamulo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xaaladda magaalada muqdisho madaxweyne farmaajo iminka sii galaya golaha shacabka federaalka soomaaliya hase ahaatee warar kala duwan ayaa soo baxaya maadaama warkan deg deg ahi aan kasoo hormarinay warka duhurnimo maadaama warka duhurnimo ay ka dhiman tahay saacado islamarkaasina waxaan doonaynaa in aan wararkii ugu dambeeyey aan teelteel usoo gudbino haddii rabbi qadaro madaxweyne farmaajo muqdisho ayuu kasoo degay xaruntii baarlamaanka ayuu u socdaa waxaa sidoo kale soo laabtay ra-iisul wasaaraha mr roble sidoo kale daniyo axmed madoobe waxaa la leeyahay inay u socdaan gurceel si ay usoo booqdaan qabrigii allaha u naxariista ee jeneraal galaal saaka wuu hadlay axmed madoobe wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta dube ayaa shirkii waa uu kashifmay gebi ahaanba waa uu soo burburay dowladda federaalka soomaaliya ayaana shaacisay si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa iminka sii galaya golaha federaalka soomaaliya beesha caalamka ayaa waraaqad usoo dirtay deg deg ah oo dhahayso waa inaad ka joogtaa in aad baarlamaanka federaalka soomaaliya dhex tagto ama aad waqti ku darsato si dalka xaaladiisa oo usii adkaanin hase ahaatee maadaama shirkii aad kusoo heshiin waysay waad inaad ka joogsataa baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo taleefanadii dansaday isla markaasina dheg la qabta lahayn ayaa iminka sii galaya xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo ugu horeeyo ninkii firimbiga yeerin jiray xasan firimbi ayaa iminka sii galaya asigana sida hadda saaxiibada ee ku sugan aaggaasi ee inoo soo tabinayaan hadda ayaa lagu sii qulqulayaa wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa fadlan calansida media isha ku hay wararkii ugu dambeeyey xiisad aad u kacsan ayaa jirto madaxweyne farmaajo waxa uu doonayaa in uu waddanka soomaaliyo idil oo u burburiyo garbahaalay darteed hase ahaatee wasiiradii hore ee arrimaha wasiiradii hore caafimaadka maryam ayaa barteeda twitterka mar dhowad kusoo qortay oo in badan la wareejinayo baraha bulshada waxay leedahay madaxweynihii qaranka ahaay hal tuulo ayuu wuxuu u baabi'inayaa waddankii soomaaliya oo idil madaxweyne farmaajo shirkii wuxuu ugu soo tagay garbahaaray guddoomiye iga socdo ayaan geynayaa iyo axmed madoobo dhahay guddoomiye jubbaland eh ha la geeyo gebi ahaanbu waa u diiday waddankii soomaaliya madaxweyne farmaajo wuxuu u burburinayaa danaha qabiilkiisa axmed madoobe oo sii hadla maanta waxa uu yidhi ama saaka war saxaafeed soo jeediyey waxa uu yidhi farmaajo waxa uu ku hadlay qabyaalad nin qabiilkiisa difaacaya nin aanan madaxtinimo uma hadlin ayuu yidhi taas ayaa fajac la noqotay axmed madoobena waxa uu sheegay inuu sii faahfaahin doono markii uu kismaayo ku laabto axmed madoobe oo waardiyaashiisa wato kuna sugnaay dhuusamareeb ayaa shir jaraa'id qabtay isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo waxaas waa uu diiday waxa uuna yidhi magaaladaasi waxaa xukumaya qabiilkayga isla markaasina waa uu ka tanaasuli waayey wuxuu ku hadlayna nin madaxtinimo xataa kuma hadla ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa haddii farmaajo loo codeeyo iyo haddaan loo codeynin warka duhurnimo ayaa nagu soo dhow maadaama iminka wararkii ay teelteel yihiin ama iska soo daba dhacayaan waxaan jeclaysanay kiim aan soo gudbinay inaan soo dhex dhigno midkan intaan duhur la gaarin maadaama xiisadda ay kacsan tahay mucaaradkii ayaa meel kasta joogo mucaaradkii telefishinada ayay u wada yeerteen madaxweyne farmaajo markuu ku dhawaaqo mid kastana waxa uu doonayaa inuu soo hadlo xildhibaanada mucaaradka waxay diyaar u yihiin haddii laga xoog bato ama meeshaasi gacantaag u yimaado inay ayagana fowdo kiciyaan isla markaasina madaxweynaha
بيش عالم كان او اقوان سطو مدحوين قصوة اه مادام او ورك كديدي امن كان او سيقل ايو فضلا نالي جوق على السيد الميديا وركي اقود دم بيداو